السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكنوا والتلفزيون كعالمي جاه يونيفرسال تي في حرمتنا دحين مقالة تسلم دنو حنو سو قرني ساعدها نوكله هل يدنا هو ديني سو مرسيب جرنا برنامج كنا جار كا قرية قانا دمايا يدو برنامج كعمر تي يقول تها مركله قرية قانا سهر أحمد ويدو حق شرعية ذا يقولي بقول هم برشدو ذا يكشقين تودو كجر تي كدوات مدة ثم صنع استوديو هكوادنا إلى جوكتا ونو كسر وين نمركله برنامج كنا جار كا سهر كسر هو برنامج كنا يقيب كلو حيصله أدي هذا لما هتصنتهاي السلام عليكم لما أنت دوينها نتعاون يا عاوة وعليكم السلام أدي بعد ما هتصنتهاي قريقة نتسهر أحمد قيبها ده حبرها مش كده لوجود الجرس على فكرة ده أركتي يولي بفرمة كل قد السنة يدو ده شوف فرصة له للدوران إن أي برنامج مش كده قال قيب قاتان يدو عاوة برنامج مش كده لوكو سابسين يعني قد هم سؤالي كل قد السنة أي برنامج جدا نيت تجاي قصة برنامج مش كده لوجود دم بيدو قيبها كل قد السنة برنامج عاوة إنه حوق صار إنه أي كم يديهن قيمها الصومالي ده أنتوا أقول بدن سؤال هاي نقول ديسو قاس أهان واحد الصعدالك هدي دعوة تكون فكرية سيد السؤال هني نتكسي وجرسة الدلك يهويه يولي به نظام يدل غوك أنا دتك وضن كان وهذا الصعدالك سؤالها أنتوا أقول بدن يولي ببدل الشدة مجا باسبورك وهدي تكون وشاهي جدها وضن كان UK أما تكمل تدعوة داش يكون فكرية أرنت هسي برنامج كنا عاو دعوة يعني جدهان سؤالها سي إن بدن أو كله دعوة داش شو حيقولي دونا فرصة قيبت هوسة شاشات البرنامج كانوا واحد كأركل دون تان تلاقي فلان بركل لجلي حريرو كريقة ندى مايا وأي عنو سهر أحمد إجل جوكتي استوديو ها إن تاسو إذا لنتان لوجود بين سهرة عندي بقول لابتو سؤاله هي أجو ودي اسمها بدنا تطبعا تيادة تجاي البرنامج كأنه أجو دبي ما هتسنة محمد سعيد مركر واحد نجع لها إذا ما عند دوينه لسه حريرة لبعض أسبوع لسه ضعف إنه نوم هاد عليا آدي أبد ما هتسنة هين محمد سعيد سدوه هراء وقش هاي واحد نسوي كار سؤال أبد مركر واحد نكسر حول إنه سؤاله هو بدنا نقصه نغنى قنا إن شاء الله واحد فلنا جوابها تنا تذكر كفاء إذا ستان عن حال مرنا نسلفها من السدي وحيهين محمد سعيد سؤالها هو بدنا سدات هراء وقش هكتي وحي هاي سؤالك وسابسان مقع على بدليه دا اللي بدله يو ما عرفت هاي دتك الرقاب كأنه كانوا يو ما عرفت لو سؤال دتك سابس دا قف على شدة إنجليز كهيسة مركو قف كانوا يو قف على شدة وده ماذا كله يورب هيسة مركو كانوا يو واحد كله عاوه هذه لا يراد عن جعلان لها إن انكهر له موضوع كسابس من دعم كأما سيد الشرعيان للرع قف كمركو كوجير يو سلما فلانة إن بشي عمل بدي بلو لسوار ده في مجال ده في لندن وحكيت على دور لبعتون وكلدون قويس الصومالي الصومري وقار دت يهن أيجو معركتا شلال قلاي الكوغريودين قارنا أيهن معركتا عرور عرور كلا لمرنتاي ومعركتا أما مدي اللي قدو فتاي أما لاو عساس كسوب قارو قدي متاي من كتاتنا إن شاء الله ونكهل دونا وحلو يقارنا كورنر كأما محكمة ده إمريسا أما دقاتير ده إيو قفكاس مركو وغيريو دو ندامكو ومرايا شرعيهان يرير كيسي سيدي وحييلي لهايان ويا سؤالها سيدا ترو ويقيد كالقد سيني يولي بقيبتا عاد شيكتو قيبه هدى ببرامج كعاوها ديب من ركوسو قادان ان حاجة غيري دو كلي وإن بدنا نكمل درون حياتي دوداش إن أي جعلان هاي نوح كفها من مركة تماد حق شرعيه يولي بالندام كلو مرا انتبع أساسك أدان وصول لابتو حق الشرعية ده قاسة باسبور دو كلا وقيبها أقوم هيم سنة سؤالها أقوم بدن دوداش بدنا قدتك تليفون دن نقوي ديان markay tamaado bedelida magaca qofka ee baasaboorkiisa ama baasaboorka day tahay gabar ama wiil qofku yahay ama dadiisa ba magaca bedelistiisa nidaamka loo bedelo waa sidee aan runahaanta qofka markuu magaca bedelayo waa tan ugu fudud oo qofka sawadanka ku nool magacu doono buu la bixi kara ee caruurtiisa magaciisa uu bedeli kara laakiin looma ogola inaad dabcan caruurta magacyo xun ama maareeytay ku beeraya dhibaatooyin ayaga ama kale kulmeen inaad u bixis lama ogola laakiin magacyada bedelida aad iyo aad bay u sahlan tahay sida lagu sameeyo laba nidaam baad u mari kartaa mid ka horeeyo waa wax la dhaho statutory declaration oo ah wargelin aad maarta ku wargelinaysid sharciga wadankan inaad tahay magacaadi hore aad ka bedeshay magac cusub aad la bixiso taas marka statutory declaration waxa la yiraahdaa marka aad sameynayso xogaa nidaamku wuu ka duwan yahay marka aad sida kale aad ku bedelayso ana ka hadli doona wax yar kadib waxaad u baahan tahay in dabcan dokumentigii uu ku diyaariyo qof diraqaan ah marka dokumentigii ku diyaariyo waxaad u baahan tahay garyaqaan labaad ama qof maaragtay waxa Soomaalidu yaqaanin notaayo dan haysta inuu marqaati ka noqdo marka aad saxiixaysid so marka taas baa lagu sameeyaa tan labaad aad ku sameyn karto waa wax la yiraahdo deed poll la yiraahdo deed poll kaas oo agreeqaan baad u tagi kartaa waad bixin kartaa and then qof kasta oo 18 sano ka weyn ku yaqaan baa marqaati ku noqon kara marka aad saxiixayso dhibaatada Soomaalida badanaa ka soo gaarta waxay tahay marka aad magaca bedesho waxa laga rabaa inaad hay'ad kasta aad wargelisid aad tiraahdo anigoo maaragtay hebel hebel ahaa waxa noqda hadda hebel hebel
وعيها عد مارتا ورقلينيسا ما أهان قولادا قابل السن سومالي بادنا وحي إشيغان هوم أوفيسكا لكن سنو هوم أوفيسكا كليا يعني هوم أوفيسكا وحي أغانيا كليا باسبور كالم كدليسا ما شرعي قادة ما قاعدنا اسكبتش وحا وعكلو الربا إن عد مارتا قولادا درايفين لايسن كاد ورقليسا وحا لقا ربا جي بيغ إن عد ورقليسا وحا لقا ربا قولادا كورنتا دو قولادا بيها وحيابها سودان ما قعي إنو بدل ما سيستم كمالو البقو maalinta saxiixdo oo lagu istaam gareeyo ka dib aad magac cusba aad ku socoto marka lama rabo hadii aad Cali ahayd oo Maxamed aad noqotay markii Cali lagu wacay inaad tiraahdo waa aniga lama rabo dad is sharcigu ka soo horjeeda tan labaad Soomaalida badanaa oo aad mid aan caawo adiga baad xasuusata waxay tahay insurance ay ku jiraan gawaaridooda magac hadii aad bedesho waxaad u baahan tahay dokumentiga magac aad ku bedeshay ama statutory declaration haado ama deed poolki haado inaad koobigiisi aad u dirto oo maaragtay koobiga uu yahay mid oo maaragtay certified ah oo stamp gadaal uga dhagan yahay oo maaragtay inuu koobi sax ah u yahay aad u dirto insurance kan inaad bedesho because waxaan la saxireen mararka qaarkood dad leh insurance-ga shil baan galay laakiin insurance-ga baa laga cancelay sababtoo ah umaanan sheegin ogonnaan aanu sheego marka fadlan hadii aad magac iska bedesho meel kasta oo aad xiriir la leedahay ama warqad kaaga timaado waa inaad u wargelisaa oo u sheegtaa magaci inaad iska bedeshay marka labadaas qaybood baa lagu sameyn karaa hadii la Alla inuu waxan filayaa inaan isla wada fahannay way hay marka timaado bedelida su'aalahan qaasatan marka timaado magacyada passport-ka iyo waliba qaybta ee aad xustay insurance-ga muhiimad sida ay leedahay badan oo ka mid ah dadka aysan fahmin qaybta koodu waxa tiri wargelin way in qofkii wargeliyo qaybta labaadna waa deed poolka waa isla iyadii oo kale waa isla iyadii oo kale yacni waa laba qaybood waxay ku kala duwan yihiin mid markaad saxiixayso waa inaad gariiqaan midna uu diyaarshaa midna kan kale hortiisa aad ku saxiixdaa kan labaad laakiin way ka sahlan tahay oo hadii xataa lawyer aad la tagto ama gariiqaan aad la tagto ku saxiix uma baahnid marqaati ahaanti markaad saxiixayso inuu gariiqaan kale uu marqaati ka noqdo yacni laba lacag baa ka baxaysa mid tan kaleentana waa mid uun hadii aad doontan dadka qaarkood waxay sameeyaan internetka bay kasoo maaragtay foomka kasoo buuxsadaan soo siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa marka soomaalida badanaa ma sameeyaan wax la dhaho statutory declaration because statutory declaration waxay tahay waa in maxkamad loo gudbiyaa maxkamada stamp soo saartaa soo dabcan lacagta ku baxaysa qarash ku baxaya uu ka qaalisan yahay kan kale marka yacni magacaad ka bedesho waa tan ugu sahlan oo la samayn karo wadankan oo magacaad doonta baad la bixi kartaa hadii aad doonto that's fine way hay aad baad mahadsan tahay gariiqaan Sahar Ahmed soo yidu barnaamijka caawin nagala qayb qaadanaysa daawadahda imika nagu soo biirtay waxa daawanaysa barnaamijkeena gariiqaanada oo imartii noogu tahay Sahar Ahmed oo yidu ka tirsan gariiqaanada maya oo ina aan weydiinayna mowduuceena su'aalaha kala gadisan oo la xidhiidha marka timaado waaxda socdaalka iyo waliba qaasatan marka timaado bedelida magacii baasaboorkii ama deganaansho ahaan iyo waliba hay-adaha kale ee kala gadisan ee qofku marka la xiriiriyo marka uu bedelo magaciisa ama qofka magaceeda qasahan qayb haddana barnaamijkeena caawin oo kaga hadli doono marka timaado xagga geerida ama dhimashada qayb badan oo ay sheegtay toddobaadadii iyo bishii tagtay iyo bishaanba aan iraahda bishii tagtay inay jireen dad badan oo geeriyooda ee jecesha caaw in ay qaabkii nidaamka ay mareen sharci ahaan in aanu su'aalo ka weydiino qaladka taleefanada hadday kaa buuxsamaan sida alaba dhacda qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad ka qoran kartaa taleefan lambarkaad kala xiriiri kartid xilliyada shaqada oo aad ka wici kartid haddii ay biidmo qadka ugu horreya intaanu gudbin oo ruuxaantii qadadku ay badan yihiin aan dib ugu soo laabto bedelida iyo nidaamka aad sharaxday ka waran qofka raba inuu bedelo da'diis runahaanti su-aasha dadka markay weydiiyaan waa mid mar walba aan kula noqdo maxaad bedelaysaa ma maalintii baad bedelaysaa ma bishii baad bedelaysaa mase sanadkii baad bedelaysaa runahaanti waxay tahay soomaali aad iyo aad u badan ba su-aalahana weydiiya oo mar walba baynu ka wada hadalnaa balse su-aashii way soo noqotaa mar walba haddii aad tahay maalintii inaad bedeshid oo maaragtay qalad shanti bisha aad dhalatay laakiin tobanka bisha ay kuu taalo aad keentid wax caddeyn ah oo caddeynaya waqtiga runta aad dhalatay dan dabcan waxaa la sameeyaa warqad baa loo qoraa maaragtay UK Border Agency-ga lagu leeyahay da'deedii baa qaldan laakiin markaas waa inaad ogaataa inay ku weydiinayaan yacni haddii aad 20 sano waddankan aad joogto oo 20 sano bil qalad iyo maalin qalad aad ku socoto way ku weydiinayaan maxay kugu qaadatay waqtigan dheer inaad samaysid tan ugu dhibka badan balse dadka soomaalida ay jecel yihiin inay bedelaan waa da'da sanadka ay dhasheen tusaale ahaan qof baa wuxuu ku yimid da' yar wuxuu rabaa da' weyn inuu noqdo qof baa da' weyn ku yimid wuxuu rabaa da' yar inuu noqdo marka dadka badan aan nala soo xiriira qaarkood waa dad da' weyn ku yimid balse maaragtay hadda rabo ka cabsanaya dawooyinka la siinayo kale ama waxyaabihi ay maraya maadaama meel kasta da' qalad ugu jirto inay dhibaato ka timaado dadka badanaas waa dad raba inay da' weyn ay noqdaan oo leh maaragtay da'di da' yar baa laygu keenay
marka waad sameyn kartaa sidan hore u soo sheegay markaad magac iska bedelaysa haddii aad caddayn haysato warqad dhalasho aad haysato ama aad haysato wax caddaynaya oo official ah oo dowlad ka yimid da'daada runta ah waad u noqon kartaa dhibaatada jirtasa waxay tahay waxaa lagu weydiinayaa markaad isdhiibtay da'du way qaldanayd okay markii sharciga lagu siiyey maxaad u dhihi weysa da'deedu way qaldan tahay markaad warqad hesho oo da'da kor uga qoran tahay maxaad u dhihi weysa markaad aad naturalizationka sameynaysa maxaad u dhihi weysa marka waxyaabahaasoo dhan baa dadka la weydiiyaa marka dad badan baa isoo waca ilaah maaragtaaye sideen u sameeyaa sidee ku habboon u sameeyaa yacni su-aalaha qaarkood dadka ma ahaan su-aalo ku habboon qof gariiqaana inaad weydiiso because anaga ma kugu caawin karo sideen u habeeyaa sideen u sameeyaa haddii aad haysato warqad sharciyeysan oo sheegaya waqtiga saxda ah oo aad dhalata dabcan waan u diri karnaa oo waan ku dhihi karnaa qofkan da'diis way qaldan tahay laakiin waa inaad u diyaar garowdaa su-aalaha ka imaan karaa su-aalahaas waxaa ka mid ah maxaad sugaysay intaas last shanta sano lasoo dhaafay 10 sano lasoo dhaafay maxaad u dhihi weysaa dokumentigaygu wuu qaldan yahay sidoo kale yes sidoo kale waxaa jirta dadka marka ay naturalizationka qaadanayaan waxaa lasoo diraa warqad ay ku taalo macluumaadkan baynu kaa haynaa ama saxba ama samaaha haddii aad saxda waa fursad kale oo haddana aad maaragtay ku sheegi weyday da'daada saxda ah marka haddii aad rabto da'da inaad kaa qaldan tahay oo aad haysato wax caddaynaya da'daada runta ah by all means waxaad samayn kartaa waad u sheegi kartaa qoladan waaxda socdaalka ah laakiin waana udi diyaar garowday su-aasha lagu weydiinaya aadna haysato jawaab ah sababta ay kugu qaadatay intaa waayahay in badan oo ka midna daawadanasha ay muujiyeen raanti dulqaad inta barnaamijkeena caawi socday qadadkuna ay soo buux dhaafeen aan dib ugu laabana qaar ka mida qadadka taleefanada balse aan ka codsanayo inay ka fogaadaan tvga internetka barnaamijka ay ka daawaneen iyadoo su-aalo badan ay noogu dhiman yihiin garyaqaanad sahre axmed iyadoo barnaamijka caawa marti noogu ah haddii qadku ku suurtageli waayo alaan in badan oo ka mida daawadayaashu ay dhagaystaan codkooda oo ay ag fadhiyaan tvga ama internetka barnaamijka daawan waxaan ka codsanayna inay ka fogaadaan si codkooda fasaxa aynu u maqalno qadka xiga ee nasiib kuyeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum alaalo halo waayahay daawadahaasoonu ka gudbayna in badan oo kamida daawadayaasha kale ee qadadka ku jira ayaanu jecelnahay inuu naga faa'iidayno qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu fadla magacaaga iyo halkaad joogtin fatima oo joogta london fatima soo dhowaan file barnaamijkeena hor udhiciisiin aan la socotay si fiican waayahay su-aaluhu way kala gedisayeen khaasatan su-aalo kala duwan oo caawa la xiriira waaxda socdaalka ayaynu xoogga saareenay oran ahaantii garyaqaanadu ay waqti badan gelisay maxaad jeceshahay inaad weydiisid garyaqaanada maasha allah waxaan weydiinaa hal su-aal haye waxaan ahay laba qofood oo 8 ah odaga 8 waaye haye oo dhalasho waddankaana haysta ha haye anigana indefinite ahay haye marka waxaan rabaa ilmahayga oo aan dhalay inaan laba ilmoodan dhalay inaan u dalbo 8-ka haye ma inuu odaga 8-ka u saxiixa haddii qofka saxiixa may infacti garay hayaan mise anigoo indefinite oo u saxiixi karaa odaga haduu si joogi waayahay qadkii ugu jirfaad waxaa laga yaabaa garyaqaanadu inay halkaas su-aalo doonaysa inay kaa weydiiso oran ahaantii su-aashaadu ay laba dhinac tahay sahra aada iyo aad baad mahadsan tahay faadima su-aasha aadna weydiisa run ahaantii su-aashan dad badan baana weydiiya siiba dadka caruurta aabahoodu waddanku ka maqan yahay ama waalidkii aysan maaragtaa aysan isla socon ama ay isla yihiin marka dabcan aabaha waa inuu saxiixaa laakiin waxaynu aragnay dacwooyin ku saabsan dad loo sameeya application maxkamadda ah oo ay maxkamadda saxiixdo meesha aabaha uu saxiixi lahaa sababto ama aabihii muu joogo ama aabihii wuu diiday inuu saxiixo marka faadima haddii ilaah yiraahdo aad rabto inaan kaa caawino nambarka qoro waxaynu kula xiriirin doonaa qaybta noo qaabilsan family loga oo haddii maaragtaa aabihii uusan joogin ama waddan ka maqan yahay ama aadan ogan meeshuu joogo ay xataa macquul tahay in maxkamadda naftirkeeda ay ku saxiixdo waayahay faadima oo joogta magaalada london su-aasheena weydiisay kana mida daawadaasha ugu horreya barnaamijkeena waynu kaga mahad celinana aan filayna su-aashaas inay dhegaysanaysay waayo aad baad u mahadsantaha qadadka kale aan jeclaa bal markaana inaanu dib u raacno iyadoo su-aalo ay badan yihiin khaasatan marka timaado xagga waaxda socdaalka qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu fadla magacaaga iyo halkaad joogtid waxaan joogaa london hay magacaagu waa yaasin cabdillahi maxamed yaasin soo dhowaan file barnaamijkeena hor udhiciisiina la socotay ha nio barnaamijka waa la socday marka nio waxaan kuidin lahaa xaaskayga ayaa waxaa lagu keenay passport holandiisa
way hay codkan adoo kor u dhayreen ayaan jeclaan lahaa codkaaga ay u gaaban haasiga waxa lagu keenay passport holandisa oo waxa keenay yani kursi oo kala dhabti in lagu keenay waan fahmay marka waxa la siiyay warqadan 5 sanadood anigu magacayda garmaan wadanka holland ka soo galay waxa way warqadan 5 sanadood inay wadanka ay joogi karto marka 5 sanadood si sanad deganaasha marka kadib independent haq ma u leedahay mise waxa way 5 sanadood boqol si dheer inay weydiiyaa gabadha qabaa loo yaraba way hays intaan ku gudbin gari qanada sanad kama xasuusataa la siiyay waraaqda ama ay ba soo gashay goomal siiyay waraaqda goomal u siiyay waa yahay gari qanadan jecel inaan ku gudbiyo yaasin qadka ku jir yaasin aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka waxaan filayaa xaaskaada waxay hadda haysata waa settlement maadaama sharci holandaysa ay haysata ma saxba taa ha may waxay waxaan waxay haysataa bal waxay haysataa warqadaas waxaan ugu keenay passport holandiso qof Europeana baa yadoo u soo dacwado keenay okay so marka waxaad rabtaa hadda naturalization inaad samaysaan ya walaal ma naturalization baad rabtaa inaad samaysaan hadda marka may waxaan ku wajinayaa marka 5 sano ay ka dhacdo ma in difnad bi xaq u leedahay oo dalban kartaa mise 5 sano loo sii dheeranaya oo kale no walaal basically is waxay ku xiran tahay waxa ku qoran warqada la soo siiyay bay ku xiran tahay okay so warqada waxa ku qoran bay ku xiran tahay so warqadkan waxa uu xamuulay shashadu ku qoran yahay marka waxa rajaynayaa si aan arinka aan kaaga wareysto ama aan barnaamijka aan kaaga wareysto taleefankaaga qoftay marka insha allah tacaala maalmaha shaqada ku soo wici doonaa adiga hadii alla idma yaasin insha allah nasoo waandan waad u mahadsan yahay yaasin oo jooga magaalada london oo barnaamijka nagala qayb qaatay qadka kale aan u gudbaya kadibna gari qanadeenu dib ugu salaabeynayna iyadoo su'aalo badan ay jiraan qasata marka timaado mawduuca caawi su'aal way ka imaanayaan xagga waaxda socdaalka iyo waliba bedelinta haday timaado qofkii inuu bedelo dhalashadiisii magacii iyo waliba qaybihii kale su'aalaha la xiriira waaxda socdaalka qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum halo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh fadlan magacaagii halkaad joogtay walaal xaawi xuseen baa la yiraahdaa waxaan ka soo hadlayaa bristol xaawa soo dhowaan filaya barnaamijkeena inaad la socotay ha si fiican su'aashaada ku wajahan barnaamijka gari qaanad way ku maqlaysaa walaal waxaan doonaya walaal inaan weydiiyo su'aal dhaqsa inantayda waxay ku dhalatay UK haye markaas nameka waxaan rabaa family name waxaa joogta eedadeed waddanka haye marka family namekan waan ka boodo awowgaan magacii awowgaan siiyey waan gartay ma garanaysaa markaa sidaa ugu fudud inantayda magacaan ka bedeli karaa dhalashadeeda way yahay xaawa qadkiina ugu jir gari qaanada caawa way daawadayaasha fursad waxay siinaysaa inay kaga jawaabto su'aalaha qaarkoodna ay waqtiyada shaqada la balanto sahra xaawad mahadsantaa su'aashaad weydiisay dabcan gabadhaada haddii aad rabta saanaymkeeda ama magaceeda dambe inaad bedasho waad bedeli kartaa laakiin waxaad u baahan tahay aabihii inuu kugu raacsan yahay marka haddii aad weli rabta inaad bedasho caruurta magacooda waa la bedeli karaa laakiin aabihii hooyadii labada waa inay isku raacsan yihiin magaca in la bedelo xaawa waan filaa inaad nala socotid waan maqlaynin way hay gari qaanadu waxay ku tiri waalidiinta labada qof ee waalidka ahay dhalay caruurta ayaa muhiim ah marka koowaad inay isku raacsan yihiin in la bedeli karo magacii qoyska sax may magaca magaca aabaheed because halku cabdillaahi ka ahaan lahaa maxamed baa nasii wax dhibaata ma lahan haddii aad rabto caruurtaada sidaan kuu sheega magac bedelida wax dhibaata ay leedahay mala magac waad bedeli kartaa haddii caruurtaada ay da'yar yihiin oo aysan ahayn maaragtawaad ka bedeli kartaa laakiin hooyo keligeed go-aanka ma gaari karto aabihin waa inuu raalli ka yahay okay no problem waa caadi waa yahay xaawa oo joogta magaalada bristol ee waddankan uk aad baad u mahadsan tahay barnaamijkana caawi nagala qayb qaadanaysa dhibaato sidee ah ayaad martiin khaasatan marka timaada xagga farqiga qofka da'da yar markuu bedelaya da'diisa iyo qofkii in badan da'diisa u qorneyd kadibna raba inuu bedelo 10 sano 15 sano 20 sano ma kala duwan tahay nidaam ahaan iyo weliba sida u kala fudud tahay well dabcan waxay tahay qofka marka uu yar yahay oo da'diisa la bedelayo yacni sidaan hore usa sheega waxay ku xiran tahay maxaa la bedelaya maalintii baa la bedelaya bishii mase sanadkii baa la bedelaya waxay tahay waxay ku xiran tahay waqtiga kasoo wareegtay iyo waxa caddeyna aad haysatid oo maaragtay ku saacidaya waxaad hadda aad leedahay da'da cusub aad leedahay inay midii saxda ahay tahay ayaa muhiima way hay aad baad u mahadsan tahay gari qaanad sahra qadka xiga iyadoo daawadayaasha aan u ballan qaadan inay fursad u heli doonaan barnaamijkeena inta lagu guda jiro su'aalaha la xiriira xagga sharciyada iyo weliba qaasatan waxaa socdaalka u caawa barnaamijka aynu xoogga saarayno qadka xiga nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum
فضلا مگه آگه یه حال کار جوکتی مگه آگه آنی سال داد کوفنتری اچوگا آنی سو جوکت مگه داد کوفنتری آنی سو حنجالان لعوت که کرونا و قدر دو رالیه این کار بکر کنید ولی حم کوی دینا با حبرتی ارتا سالم ملوی دین کرا سوال کوسافت نبود ارتا سوال کوسافسان سالم ذکر که کفان شرع الهین وای های سودا گری قانون ده هدی که اگه جواب تی هدی کو بالا میسین تبون وار کنن سو آشنا سودا. حبرت و تکشان سن جوکتو ایلا هد انترفیو لگه قاعدین. هیه. تو بخلا یه نه ای خبصت ایلا هد ارتان و یه انترفیو اطل به ایلا لا ولا لو محا سمین کل نه آنفرن محاصل شان سن خوف جوکتو بل انترفیو. وای های سؤال بدن بالا گه و گری قانون ده هر کسی نیکاوی دی سقط کی وجر سهر. أنا سواد ما تصنت سؤالش دوي دي سي لكن مياد لحريرتين قلادة هم أوفيسكا أما يو كي بوردر إيجنسي محيد ليهن ولا حريرت لويرين بدن حتى وان قبسنا يبرمي جنب أستاذ لوير كيالا قبسنا إلا هذا جواب ما هن أمبين لان جواب سوبين إلا هذا الجواب كما حينو وين صحيح هذا ويسيان العق ويسيان لكن ويلي انترفيو إيو حلقة قادة ما وان إسلام بيشنو لحلن جرأة أوكي شان سنة ووقت آد أدر ولا جور سجى صو طبعا ما كان ماشي بحكاق الدين هين مركا هدي على إن ما نمبر كقرن كرتواكا لكن هدي كل هدي ولي هبرير تا إتا سالم سيكر وما بعنا لوير مارت برايف ده إنه قبس تو حلقة يا بحق إنه أقول هذا ليجل إيه شرعي قان قاطع أوكي so if you مارت هدي نمبر كقرن هدي على إن ما بحنا ودنا وينو كاسع عدي هاي إن شاء الله نقول سبحان الله بركان أو او 78 كما عدل قاهل اولالي كي ادونت لبدا ما اوكي ان شاء الله واكون سبب بريان تسوي ان شاء الله واي هاي اني سو جوكتا ما قالا دو كفن تريا دا دو ما حسنت هاي مركز ما دو سؤال هاي كالي قدي ساني داوداش ان بدن او كم دين ويدين ايان اما هان نقطة حقي شلالكي اما هان نقطة واحي سعدالك اما هان نقطة قيبت دم ببرامج كي نعاون وكا قهد لنا مركز ما دا حقي قيري ديو كالي ندام هان شرعي دا لمرأي تطبعت كي تقو كالي سؤالا واحا وقو بدنا فيليا واحد سعدالك ha tadabaadkii taga su'aalaha ugu badan waxay ahayd waxa socdaalka waxaan filayaa maadaama uu soo dhayay waqtiga samarka oo qof walba isku qaban qaabinay meeshii aadi lahaa in su'aalaha saasay u badan yihiin way hay qayb kale gudisan su'aalaha sala xiriir qasatan haday tahay ata qof ku nool gudaha waddanka UK doonaya inuu ka soo guursado dalkii hooyo ama sa wadamada kale caalamka raba qofkii inuu waddankan keeno su'aalahaas iyo waliba qaar badan la xiriira barnaamijkeena caawa qiimihiisa dambayaad ku daawo doontaan iyo waliba marka timaada xagga geerida sharci ahaan waddankan qofkii ku nool iyo nidaamyada uu marayo balse markaan aanu ku yaraanno sanayn badan oo ka mid ah daawadaasha doonaya in iyagu laga la xiriiro ciwaankooda iyo waliba taleefan lambarka aanu ku yaraanno sanno qadar yar oo xayisiin oo ku saabsan shirkadda Maya Solicitors My solicitors, how can I help you? Hello, assalamu alaikum. How are you? Af Somali wan ku hadlaa maxaan ka caawiyaa? Waa maxay su'aasha ugu horeysa ee tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo kuma tasha? Waa in shirkadu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso? Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is-af garanaysaan? Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo? Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hubnaan ku dheehan tahay adeegiisa. Waa hay, filay daawadaasha in badan oo ka mid ah inay qorteen ciwaankii halka laga xiriiri karo, waliba taleefan lambarka iyo waliba ciwaanka. Waa filay daawadaasha qaybaha dambe ee barnaamijkan. Haddii bidmo in aan haddii su'aalahaas ay tahay inuu iyo waliba halka laga xiriiray ay qoran karaan. Aan dib ugu laabto qadadka taleefannada in badan oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena inuu siinayno markay timaado tixgelin gooni ah qaarkood inay dul qaateen saacadii ugu dambeeyay qadkii ku jireen. Qadkii xigeen nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu raxmatullah. Fadlan magacaaga iyo halka aad joogtid. Xaji Cabdi. Oo jooga Stradham. Haji Cabdi oo jooga xaafadda Stradham ee koonfurta magaalada London. Haji Cabdi soo dhow, waan filayaa inaad barnaamijka la socotay. Si fiican ula socda. Codka kor u qaadado raalliya, waan filayaa inaad jeceshahay su'aalaha inaad weydiisa garyaqaanada. Hore u gal barnaamijka Haji Cabdi. Garyaqaanadu waxaa weydiinaya wadaad adeerkeeya afar caruur oo waddankan keenay. Waan gartay. Sharci British uu leeyahay. Waan gartay. Imi sharciga loo diido waxaa la yidhi labada waalid inay joogaan leh sharciga lagu diidi karaa. هل والده جوجو شرعي حق وما لهم أصلا المي مكور الدعوة هو كان فيزو أو هو كان المي مرك شرعي والوبهم إلى حد أفر سنة لن تبص على طبعا عنه هذا هو هو يدي بامقن هو يدي ولقد بيزو مئمان صومالي جوكتا واي هاي قد كي يقول جرحاج عبد الله قيابي قريقا ندين جعشة سؤال هالكاسين يكاوي ديسو سهل
أنا رونا هانتي ولي جيمان مقلن قف شرعي اللي قد ديدي أن سبب الكلية واللي قد ديدي أي تهي ما دام إذن هو يدي جوغن سيبا هدي أي عروريهن وحجر والد بدن أما هو يوينها هادان أما عبيالها هادان وعرورتو تكلي قد هستا مركو حنقو قلتن لها إن شاء الله دبعا ورقبضا اللي قد سود ديدي سبب كلبا كقران سنان فيلايو هدي أد إن شاء الله أوديد أدن سوي عكرتود وينو كبد هاد لدورنا وهي حاجة عبدو جوجا مقالة تلندن أبو معسني هاي كم دعوة شبرنا بيش كان عاوة نصيب كويس يدو قيبها أو حساب بدنا سؤاله مركز ما ده حاجة سفر كا إن بدنا وكم دعوة وقت يدا فصح دتك أي بحان أنت يسقور سنة يسسي ده وجعلي لنا هل كان كيان دتك يسقور سنة يعني سؤال بدنا اللي حديث أهل الحسنة أي أنا دي قط كهجة يا نصيب كويس يدو أنا تحب قرينا دعوة شيء إن بدنا وكم دعوة دتك يجري هلا والسلام عليكم السلام عليكم ولا لا عليكم السلام فضلا ما جا عاجة إيه هل كان جوكتي مقعي وحل دحا عثمان وحن جوغان نورد لندن عثمان وجوغان نورد لندن باتري سوما والله وياه بقويق لندن باتجوك تاسود وعثمان برنامج كوان فيلي انا لسعوتي وانينا سعيد وحن ويدين يلا يرد غاليا حيه صدو حدي باسبور حدي قفك ربعينو مثلا تغا سمركا حيه بيش اكتوبر او بيش نوفمبر لباسبور كيشد عليه مجددين كرا وقتكم ان جوجنا هذا وسؤال وناكسن عثمان قيبها دبي برنامج كان سؤال هذا ودينا نقري قناه كم تحي واد ما حسنت هاي لا سي سو برنامجك وحا لهدهي مركه عثمان سدا سؤال شو فهم هدي قف كو رب وقت يدا نسشد يفسح يحل لك كلاله او كلاه دو رب انه ودان كتغو باسبوركين او كدعي بشا سغالاد اما توبناد ملد دجي كرا هذه ادو ما حسنت برنامجك سي داو عثمان هذه ما بدو واي ما حسنت واي هاي داودها كلن جعل هي كدبنا سؤالها هي قيبتاس اننا او غدبنا او سؤال بدنا نو كويدنا غري قناه قدك خيغا نصيب كو يش برنامجك نعاوا هلا والسلام عليكم هلا السلام عليكم ولا لا عليكم السلام فضل ما قاغي هلكا جوجتي انا عيب فاضل علي ذا او جوجتا فاضل علي ما اسلوب جوجا فاضمو جوجتي اسلام سو دو فاضل وحن جعل عودكا كرونا او قاديد دو راليه كنا فوغاتيد تليفونك اكتادا كييريا سؤاشادا كو وجهان برنامجك فاضمه برنامجك فاضل عبد الحافظ 100 محاوي محاوي 100 ها محمد وي ها محمد وما يا قال انت وحن وان كمقلعي دتك او دعده اللي بدي دعده اللي بدلايو ما المها كلي ام دسوي با كجير واي هي قد كيو كجير فاضمه سؤاشي حق دادا اي نويدين سا كدب عثمان ما والله بدونا وحن جعل فاضم قد كنا كجرتين هي سا أيه. عثمان عادي أذبط ما حسنت الشاشة إنه وديسي واحد لا هذا هاي واحد ربطها إن المرة واحد سافرتت لكن باسبور كباب وكاير قد ما يهاي إن كاير لح بلاد. سنة وده سنة وده أكسون هاي وده ما بدهم بعجران وكله نقف إنه ساقلا ودهن كود هذي باسبور كيس ودعية إن كاير لح بلاد. مركو حمد لله يا عثمان هذي أذبط إن أذبطش باسبور كذا لح بلاد. أما كايرنا إكاد لمن تها إن أذبطه لكاريسا. سؤال شو كحكتوا فادمة وانكو السلام إنا فادمة. الواحد ودينه ساب واحد بدلت دا بس بورك إنه المات هاي مسقف ووين أي تهاي مركب كمان فهمين إجذاك للسؤال السدات وده مركب حنفيل يا هدي ماركتي عرورتنا اللي بدل الكرسي دت كا ووين لو بدلوا كلا يعني عرورتي دت ووين ويسليهن شرود ويسلي هاي واحد جو حري واحد تهاي عدين عدين دا ده الصح ده هذا اللي هاي وانجرا sidoo kale inaad ka fiirsato in lagu weydiin doono waxa aad sugeysay waqti hadii siib hadii waqti badan ka soo wareego aad ku socoto da qalada ay ku weydiin doonaan labadii sano ama saddexdii sano ama 20kii sano la soo dhaafay maxaa sababay inaad da qalada wadanka ku joogtid adigu ugu daadaad inay qaldan tahay way hay faadmo joogtay islaam aad goodo mahsan tahay qadka ugu dambeeyay qiimaha dhexe barnaamijkan aanu qaadanayna kadibna aanu dib ugu soo laaban doono qadadka su'aalo badan ay inoogu harsan yar yar qanada qadka ugu dambeeyay qaybta dhexe barnaamijkan caawa halo salaamu aleekum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضل ما قاعدي هل كاجوكتي؟ والله نير لبنان لكن هذا سفر أنكم مكان هاي. وين قرتي ما قاعدوا؟ ما قاعدوا علي. علي أو كم مكان سفر أو ريال لندن؟ صدوه. سؤال شو هو جهنم برنامج كعلي؟ والله الواحد ربينا نقول جواب خير الله. ماشى حرورة ينقض لي. شرعي وحالي إلى بعض الصناريات كل اللي ليه. way hala do rally halkaas waxaan ka codsanayaa farsamayaqaan Cali oo isku magacaysiin oo codkiina u dheereeyo Cali codkaaga aad igu liita qadkiina ugu jir Cali oo London safar uga maqan waa filaya hadii inay maqash Cali ana ku magacaysiin taan sifaa way inoo su'aal ado rally waas maqli weyna su'aashaada way waxa rabin aan ku dhawo reer bixin leeyeen sharci ay leeyeen ay xaruurta meesha ay ku dhashayn anigana waxa liitiyay sharci yaraa haye oo labada sano barka aan bar labadna waa liigu celiyo waxaana leeyahay
sanada badan aad heysanayso ilaa 10 sano marka loo yeero dibi waan sahmi waayay waxa wado waxaan sahay in dibinid ayaa qaadanaysa marka waxaan rabaa inaad ii weydiiso looyarada inay ruuxda family reunion iga sheegto waya qadkii ugu jiray Cali waxaan laga yaabaa gariir qaarada halkaas inay su'aalo ka weydiiso ruuxantina codkaagu aad noogu gaabnaa qayb ka mid ah su'aasha shakhsiyan maana fahminaan rajeynaya gariir qaarada inay fahamtay aniguna ma fahmin waya Cali oo qadkii noogu jir dibeen kugu soo laabanayna ha ka bixin fadlan daawada iminka jacalna Cali inaan ismaqalno ay maxaa farsamada ka codsanayna codkiisu aad u gaabnaa qayb ka mid ah su'aashiisa ma aanan fahmin daawada Cali qadka noogu jiro waya daawada haddii noogu soo biirto waxa daawanaysa barnaamijkan gariir qaarada si toos ah kaga imaanaya telefishinka caalamiga universal studio hana magaalada London iyo dow barnaamijkeena oo kaga hadleyno xagga sharciyada qasatan waaxda socdaalku in badan oo kamid su'aalahaas ayna weydiiyeen todobaadadii tagay daawadaasha barnaamijkeena qaybaha dambe barnaamijku waxaanu kaga hadleyna hadii aad tahay daawada doonaya inuu qof ka soo guursado dalkii gudahiisa ama dibadiisa doonaya inuu wadanka keeno sharciga sida uu u sameeyo qofkaas iyo waliba marka timaada xagga geerida oo iyadanaanu jecelna caaw su'aalo badan oo la xiriira gariiqaanadeena inaan weydiino qasatan nidaamka xagga sharci ahaan ee la marayo Cali waad noo dul qaadanaysaa fadlan inaga raali waxaanu ka codsanayna marka aad oo raali waan ogahay waliba safar inaad ku maqan tahay adoo soo koobaya codkana kor u qaadaya inaad su'aashaada inoo soo koobtid inaan ka raali gelinayno in ismaqli weyne walaal waxba ma laha waxaan rabayaa inaan weydiiyo yarada arrin ku saabsan sharcigeyga oo ah aniga waxa liisiyay sharcigii meel gaarka ah oo laba sano farka ahaa markii koowaad markii labaadna waxa liigu celiyay sharcigii meel gaarka ah laba sano farka ahaa heerku xiliyihiin sharci carruurtana waxay leeyihiin sharci oo indibinita ay leeyihiin marka waxaan rabay looyarad inaan xaq u leeyahay inaan qaato sharciga indibinita waxay i tiri looyaradu waa in lagugu celiyaa laba joor kale ilaa ay 10 sano laga gaarayo markaas ayaa dalba kartaa sharciga indibinita ama sharciga ingiriiska way xaalay qadku jir aad badan mahadsantahay dulqaadkaad muujisay waad kaaga mahadcelinay qadku ku jir laga yaabay su'aalo dheer inay ku weydiiso gariir qaanadu sahra waxaan filayaa Cali su'aashiisa inay ku saabsan tahay inuu xaq u leeyahay inuu qaato sharciga iyo xaaskiisa caruurtiisa ay haystaan oo kale soo sidaas maaha Cali waa sax okay Cali marka waxaan rabaa insha Allah aad badan u mahadsantahay dulqaadkaad noo dulqaadatay anagoo rajaynayna safarkaad inuu si wanaagsan kugu soo dhamaado waxaan ka rabaa su'aalaha lagu weydiin doono insha Allah ay ka mid yihiin qaar ku saabsan sida ay ku qaateen reerkaada iyo sida adiga aad ku codsatay sharciga marka insha Allah hadii aad nambarkaad qoran karto ama aad soo wici karto barito leh waqtiga shaqada ama emailkaad qaadan doonto si tafaftiran baan kaala hadli doonaa hadii Allah idmo way hay daawada Cali oo jooga magaalada London aad iyo aad baynu kugu mahadcelinaynaa dulqaadkaaga muujisay wadna ku mahadsan tahay su'aasha oo aad ku soo celisay way qabihi ugu dambeeyay barnaamijka iyo inta dhaxab su'aalaha kala gidisan qaasatan marka timada xagga waqtiyada fasaxa ama nasashada iyo xilligaha kulaylka ama kulaylaha oo ay in badan oo kamid dadku ay safraan kaba soo qaadina safarta dalkii qof uu meesha ku soo guursado doonayo qofkii inuu halkaan keeno guud ahaan inuu sharax su'aalaha la xiriira arrintaas mahadsanad maxamed saciid su'aashaadi weydiisay sidaad u sheegtay waxaa la joogaa waqtigii maaratay soo dhaweyd samarkii oo dad badan isku diyaarinayaan in wadankii hooyo u noqdaan dad badan isku diyaarinayaan inay soo guursadaan marka su'aalaha marka aan rabo inaan dadkan aan u sheego waxay tahay su'aalo dhowr mar la soo meediyo waxa ka mid ah su'aal ah qofka marka uu yahay qof howlgab ah ama suuxa Soomaalida u taqaan pensionka uu qaato qofkaas oo raba inuu wadanka inta ku laabto ama uu soo guursado ama qof uu keeno ama siday ahaataba ha ahaatee marka waxa dirta qofka pensionka ah oo haysta sharciga wadanka Ingiriiska ama dhalashada wadanka Ingiriiska haysta in shuruudaha lagu xireeyo xoogaa ay ka duwan yihiin qofka aan holgabka ahayn shuruudaha lagu xireeyo tusaale ahaan laguma xireeyo shuruudaha ku saabsan xagga shaqada iyo maaliyadda soo gasha sanadkiiba inay tahay 18,600 ama ka badan laakiinse waxaa lagu xireeyaa shuruudo ku saabsan wax la dhaho maintenance waxaa la rabaa lacagta howlgabka ama lacagta kale oo dowladda ay ku siisaa waxa lacagta ku soo gasha inay tahay mid idinku filan yacni waxaan ka wadaa idinku filan adiga iyo qofka aad rabto ama ha ahaada nin ama ha ahaato qof dumara aad rabtid inaad keento inay idinku filan tahay waxaa la rabaa in culayska uu maaragtay ama wadankan uu maaragtay ku dhaqaaleynayo aadan uga baahna baahidaada aysan ahayn mid sii kordhi doonta balse ay tahay inta aad haysato in idinku filan labadiinaba marka dadka isoo waca oo maaragtay maasha Allah u badan dad maaragtay leh waxaanu nahay dad howlgab ah oo howlgab ay tahay 65 sano ama ka badan ah oo rabo qof inay keenaan
waxaad ogaataan maaragta shuruudda lagu xirayo inay tahay mid ku saabsan maintenance. Waxaa jira xisaabin la sameeyo xisaabta, tusaale ahaan shuruudaha lagu xirayo ma aha taa keliya, yacni markaan aniga dadka u sharxo waan fududeeyaa, balse waxaa jirta xisaabo la rabo inaad xisaabisid ama lagu barbar dhigayo qofka adigoo kale lacagtuu qaato saasoo kale. Marka inshaallah haddii aad tahay qof holgaba oo raba qof inuu keeno waddankan, nala soo xiriir ogow, laakiin inaan lagugu xirin shuruudda ah inaad shaqaysid oo aad qaadatid 18,600 ama ka badan, maadaama aad holgab tahay waxaa tahay exempt from shaqada tan ah. Tan labaad waxay tahay dad badan in nala soo xiriiraan ay dhahaan haddii aad maaltahay British ah tahay, xujada lagugu xirayo way ka adag tahay haddii aad tahay qof EU national ah ama haysta dhalashooyinka wadamada Yurubta kale, qaaradda Yurubta kale ah. Waa runtiin sharuudda way ka duwan tahay, yacni kuma dhihi karo way ka sahlan tahay balse way ka duwan tahay. Waxaana ka mid ah dadka haysta sharciyada EU-ga ama haysta sharciyada maaragta wadamada qaaradda Yurub ee kala duwan ka yimaada, waxaa lagu xirayaa inuu yahay qofkaas qof shaqeeya, waxaa kaloo lagu xirayaa qofkaas dakhliga soo galay inuu ku filan yahay asaga iyo qofka uu keenayo ama caruur hadduu keenayo. Yacni waxaa la rabaa inaad muujin karto in lacagta kusoo gashay ay idinku filan yihiin, iyadoo la fiirinayo lacagta ku baxda nolol maalmeedka waddankan. Sidaas baa loo fiiriyaa. So waa dadka haysta sharciyada Yurubta kaleeto. Maxamed Saciid, su-aasha kale oo nala soo xiriirtay mar badanna dadkiina soo weydiiyaan waxay tahay xujooyinka laysku xiro qofka marka uu rabo inuu qaato indefinitely to remain ama sharciga joogtada waddankan ama dhalashada naturalizationka uu yahay, labadaba waxaa lagugu xirayaa luuqadda inaad taqaanid. Soo qof walba uu ogyahay waddankan luuqadda inaad yacni akrintaada luuqadda ku hadlideeda iyo dhegeysigaba labadaba aad haysid baa lagaaga baahan yahay. Laakiin qofka marka uu qaadanayo sharciga waddankan, sharciga buuxa ay u yaqaaniin Soomaalida ama dhalashada waddanka naturalizationka ay u yaqaaniin, markuu qaadanayo waxaa laga rabaa inuu ku guuleysto imtixaan la yiraahdo Life the UK test. Imtixaankaas oo maaragtaye ah mid soconaya 45 daqiiqadood, lacagta aad lagaa rabo inaad ku bixisina ay tahay 100 pound, laguna weydiinayo waxaan filayaa 24 su'aaladood oo lagaa rabo inaad maaragta saxdid ugu yaraan 75% marka imtixaankaas. Waxaa lagaa weydiinayaa taariikhda waddankan iyo dhaqanka waddankan baa lagaa weydiinayaa su-aalaha. Dad badan baa iswaaca oo ila ma taqaanaa qof ii gala, maya ma aqaano qof kuu gala, laakiin waxaan kuu sheegayaa imtixaankaas xataa haddii aad ku soo dhacdid inaad ku laaban kartid 7 maalmood kadib ay tahay maarata waxaad baran kartid oo aad ku noqnoqon kartid ilaa aad ka qaadatid. Marka may jirto way aan aniga aan aqaano oo maarata lagaaga dhaafayo imtixaankan. Imtixaankan waxaa jira 2 qaybood dad ah oo looga baahnaan inay galaan, waa qofka ka yar 18 sano iyo qofka ka wan 65 sano. Okay, sidoo kale waxaa jira dadka qaarkood oo exemptka ah ama laga reebayo sharuuddan. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka ku qaata sharciga markay waddanka ku yimaadaan, maaragta qaxootinimada ku qaata, iyo dadka maaragtay ahaa victims of waxa la dhaho domestic violence ama dhibaato kusoo gaarta jirdil lagu sameeyey iyo waxyaabaha lagu sameeyey. Marka sharuuddaas aad bay u adag tahay, laakiin waxaan jeclaa dadka Soomaalidana fiirsanayaan in imtixaankaas laga rabo inaad gasho haddii aad maaragtay 18 sanaad ka weyn tahay, 65 sanaad ka yar tahay, marka waa lagaa rabaa. Tan labaad oon usoo noqonayo waxay tahay imtixaanka luuqadda ama B1-ka ah waxaa lagaa rabaa, ama ESL wax la ugu yaqaanin waxaa lagaa rabaa entry level 3-ga. Marka dadka sharuudahan aan looga baahnayn inay buuxiyaan waxaa ka mid ah dadka waddankan iskuulaadka kusoo dhigtay, caruurta iskuulaadka full-time ka dhigta, waxaa kaloo ka mid ah dadka waddankan jaamacadaha uga baxay, sidoo kale waxaa ka mid ah dadka kasoo baxa jaamacadaha adduunka kale laakiin jaamacaddaas luuqadda wax looga bartay ay tahay Ingiriiska. Waxaa kale oo ka mid ah dadka maarata xanuunsan oo disability-ga maskaxda ah ama disability jirkooga qaba. Marka fadlan si fiican waxaa wanaagsan inaad u fahantaan waxa loola jeedo disability. Dhiigkarku ma aha disability, hooyo 7 caruur haysta baan ahay ma aha disability. Waa lagaa rabaa imtixaankaas in maaragta aad kusoo guuleysato, sidoo kale waa imtixaankaas mid aad ku noqon kartid ilaa aad kusoo guuleysatid aad qaadan kartid. Waxaa jira sentro badan oo maarata ama communityyaal bixiyaan koorsyo imtixaankaas ku saabsan oo kugu caawinaya imtixaankaas sidaas ugu guuleysan lahaydeen. Marka haddii alla idmo dadka keliya oo laga dhaafayo
وددك disability قبا أما mental مسكحة كحن مثل أما ما رحتي إن أنا أقولن إن السمايان لكن ما رحتي ده بيقول هاي وحنتج على جي بي جو جي بي جو حسين يا ورقات يعني هدي سن هين عنونك وهاي مد كا علنا يا إنا تروح فهنتو أما وحات برتيد لا بد وقت بيقول بدن تهاي مركا إن شاء الله وحنفلا يا سؤالها سمر والبقوس ونطلع إنا كجوابي وهدي الله إدمو ما رحتي وقفل بي وعد هاي سدوا كفه من هاي وحيا بهلو جباهني هاي way hay'adu ma hadan tagri qani sahar oo hantina qayb kale gidisan oo su'aashaas la xiriirta markay timaada xagga isbeddelada iyo waliba waqtiyada fasaxa iyo bixitaanka iyo waliba nidaamka la maray intaba dul martay oo aanu kaga mahadcelinayno ee qaybii dambe barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa xagga geerida in badan uu ka midna aan jecelnahay su'aalahaas xagga nidaam ahaan iyo sharciyada halka loo maray balse aan dib ugu laabto qaar ka mid ah qadadka taleefannada oo iyaguna dulqaad muujiyay ee imkana aan jecelahay inaan fursad siiyo halo salaam alaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد مغلسة سفي عنا نكون مغلاء فضل ما قاعد إيه هل كان جوكتين عايش لي رادا نوت لندن عايز كرتوا هلا عايش شو جوكتين نوت لندن وقوي لندن عايش سو دو وانفلي برنامج كينين الله صعوتي هذه إشارة وين السلام يا وين كاقا أنا دم حرب إنا سؤال ويجي هيا خلاص أنا كار أيان نين أدعو دي ونين كي قاعد هاي هيا أنا ودك مركو يمد ويس وكوكيه لوا ويس كرتة كي هيا تو حد يا صاحب الدنيا إنا كرتة كنا مركو الطريقة دي أمري كرا waxaad leedahay toban sano koor ayaad nin dalabtay oo waliba ninkaaga waxaadna doonaysay inuu halka yimaado markuu yimid kadib uu ka heli waayo uu laabta leedahay ha wax kaga tagay wadanka hadda kuma nool waay kuma aso kala sidee qofka tasaq uu kala sameyn karaa waay su'aal wanaagsan aad baad u mahadsan taqad ku jir gar yaqaan sahran aan jecelay inaan gudbo marka waxaad rabtaa inaad iska furtid waxaad leedahay ha okay waraad aysho aad yaad baan ku salaamayaa marka horeeto dabcan waxay tahay hadii qof aad atskapteen atrteen atsfurtan waad ka fur kartaa wadankan bad waxaad ka fur kartaa wadankan oo kaliya hadii guurkiinu uu yahay mid registration kiisu uu halkan ka dhacay yani hadii ma aragtay aad ka diiwaan gelisay guurkiinu wadankan so tusaalahan waxaan filayaa markad u dacweynaysay wiilkan in ma aragtay aad haysatay ama warqad nikaah aad haysatay ama aad haysatay warqad kale oo wax sharciyeysan aad haysatay u gudbisay waaxda socdaalka marka hadii aad taas sameeyso haddana aad tusaalahan aad rabto qof kale inaad keento oo kale oo maareeytaa qof kale aad gursato waxaad sameyn kartaa waxaad u diri kartaa warqadii fariinka baad u diri kartaa adigoo u sheegayo dhahaya qofkan inta san ka hor baan keenay laakiin hadda waynu kala tagnay la socda taas baa la sameyn karaa way hey I show joogta magaalada London aad iyo aad ma hasan tahay iyada waqtiga gabaabsi uu ugu yahay dib ugu laabto qaar ka mid ah qaybihii ugu muhiimsan ee barnaamijkeena caawan xuseen badan oo ka mid ah dawladashu ay sugayaan bilihii la soo dhaafay ama toddobaadadii tagoo kale dad badan oo la xiriira dhimashada ayaa jira ama sajacel ama hays dilaan soomaalida istishaaha ahaata ama soomaalida iyaga dhibaato loo geystaa ahaato ama kuwa iyagu dhibaatada isku geystaba ha ahaadaan geeridu markay timaado waqtiyada ugu adag ee qoyska ama ciddii geeridu ay gashay maxaa ahaata maskaxiyan ha ahaato qofkii saameynta ku yeelanayso noloshooda nidaam ahaan iyo sharciga qofka barka nidaam sidee ayuu maraa markay waxyaabahan oo kale dhacaan mahadsaned maxamed saciid bishii lasoo dhaafay baa ahayd bil aad magaalada london gudaheed bulshada soomaaliyeed ku nool xoogaha ku adkeed marka inaan ilaahay wa inaan ilaahay raajicoon dadkii dhintay sabriga imaan baynu idin leenahay aniga maxamed saciid ba marka waxaa jirtaa haddii qofku ku geeriyooda si lama filaan ah tusaale ahaan haddii qof caafimaad qaba uu ahaa ama qof da'yar uu ahaa ama qof maareyta maanta isagoo wadada maraya qof kale murmaan oo ama xabad lagu dhufto ama wax lagu dhufto dhibkaas u dhinta qofkaas marka waxaa dhacaya xataa haduu qofkaas uu ku dhinto isbitaalka xataa haduu qofkaas uu galo operation ama qalliin uu galo qalliin kadib uu soo toosi waayo ku dhinta qofkaas waxaa loo gudbinayaa dacwadiisa waxaa la yiraahdo coroner baa loo gudbinayaa coroner waa dhaqaatiirta qaabilsan inay baaraan qofkaas dhintay sababta uu dhintay so marka soomaalida badanaa waad dhammaantiin waad wada ogtihiin waa waqti aad iyo aad u xun maaragtaa dadka soo mara aan jamci waxay uga jira maaragtay dadkii isku imaanaya la isku buuqay waxyaabahaasoo dhan marka waxaa jirta sharci ahaan wadankan qof kasta oo maarata si lama filaan ugu wareegdo waa inuu maraa nidaamkaas nidaamkaas oo ah coronarka in sharci ahaan ay qasab ku tahay inuu soo baaro yaa dhintay goormuu dhintay halkay ku dhintay sababta uu dhintay su-aasha ugu weyn is sababtu ku dhinta qofka sababta uu ku dhinta qofkaas markii la baarayo baa waxa la sameeyaa waxa loo yaqaano postmortem ama qalliinka lagu sameeyo qofka kadib markuu geeriyooda
waxaa jirta marka laba siyaabood oo loo sameeyo marka loo gudbiyo arrinkaas dhaqaatiirta isbitaalka u gudbiyaan coronerka. Tan ugu horreysa uu sameynayo waxay tahay qofkaas medical recordkiisii ama wax kasta oo ku saabsan caafimaadkiisa oo waddankan ka yaala isbitaal ha ahaado GP ha ahaado inuu isku soo aruuriyo, inuu fiiriyo qofkan ma wuxuu u dhintay wax dabiici ah buu u dhintay mase wuxuu u dhintay wax gacan kaleeto ama qof kaleeto dhibaato uu gaarsiiyey buu dhintay. Haddii marka uu maarata coronerka ama dhaqtarkaas oo badanaa ah dhaqaatiirta loo yaqaan pathologist oo baara dadka markay dhintaan kadib uu markaas uu ku qanco waxa uga jeedo qofkaas taariikhdiisa uu isdhaho okay qofkan dhib baa soo gaaray laakiin dhibtaas maysa sababin inuu dhinto, waxa u dhin u keenay waa wax uu hore u qabay oo kale. Qofkaas marka coronerku wuxuu sameynayaa ehelka dadkaas warqadii way ku aasan lahaayeen buu soo siinayaa, arrinta meeshaas bay ku dhammaatay. Tan dhibaatada ka jirta waxay tahay qofka marka coronerku u go'aansado in baaritaan la sameeyo ay tahay kasoo qaad qof baa wadada maraya, gaari baa ku dhaca qofka, isbitaal baa la geeyey, 6 days later buu dhinta qofkaas. Inkastoo isbitaalka intuu jooga qofka uu maray dawo iyo maaragtay baaritaano uu maray, haddana qofka isbitaalka muusan tagi lahayn haddii aysan ahaan lahayn gaarigaa ku dhacay. Saas darteed qofkaas waxay ugu badan tahay postmortem inuu marayo. Run ahaantii waddankan dadka waxyaabahan sameeya waa dad aada u fahamsan diinteena, dadka muslimiinta oo kale, dadka yahuudda oo kale taad ay isleedahay ay isleeyihiin yacni inaan jecelnahay qofkan inaan aasano oo aan asturno sida ugu dhaqsiyaha badan, balse taas ma suurtagelayso iyagoo ku tixgelinaya oo weliba isku daya inay ku horumariyaan. Haddana badanaa waxay dhahaan waxaan ku sameynaynaa 3 maalmood ilaa iyo 7 maalmood oo maalmaha shaqada ah. Dabcan sabtiga iyo axada may shaqeeyaan waxba may sameeyaan. Marka ay sameeyaan baaritaankaas qofkaas ay qalaan maaragtay baaritaanku weligu sii soconayaa, laakiin waxay ku siinayaan qofkaadi si aad u aasato. Qofka markaad aasato waxaa laga yaabaa in keyskii loo gudbiyo inquest wax la dhaho maxkamad loo gudbiyo, maxkamadaas oo lagu wareysanayo markhaatiyaashii arkay qofkaas dhibka sida ugu dhaceen, waxaa la wareysanayaa poliiskii maalintaa yimid, waxaa la wareysanayaa dhaqtarkii isbitaalka, nurskii, waxaa la wareysanayaa dhaqtarkii qalay, si maaragtay macluumaadka laysugu soo aruuriyey laga qaato hal mid oo ah qofka sababta uu dhintay. Kadib markaa inquestiga wax la dhaho waxay qaadan kartaa 9 bilood ilaa iyo 12 bilood. Case kasta oo coronerka loo gudbiyo ma noqoto inquest, ma noqoto yacni wax oo maqal ahaan loo dhageysanayo, qaaliguu dhageysanayo. Kaysaska qaarkood qaaliga ma dhageysto oo dadka isuma yimaadeen, laakiin wuxuu sameeyaa dokumentigii ama warqadihii iyo reportyaashii lasoo gudbiyey buu fiiriyaa uu go-aan ka gaaraa. Marka waan ogahay inay waqti aad iyo aad u dhib badan ay tahay. Haddii ay jirto qof Soomaaliya oo dhibaatadan haysato, insha allah u baahan caawimaad, fadlan nala soo xiriir aniga iyo dhowr qof Soomaaliya oo kale ila shaqeysa. Waxaynu sameynaa wax la dhaho brabono oo ah inaynu saacidno mujtamaca oo aynu ku caawino waqtigan, maadaama maaragta informationkii lagu sheegayo wixii mararka qaarkood dadkii dhibka haystay ay ka tanbadinayso. Marka insha allah haddii aad wax faahfaahin u baahan tahay nala soo xiriir. Anytime aad u baahan tahay, xataa haddii ay tahay weekend, nasawac waan kugu soo noqon doonaa si lagu dhaqsiyaha badan. Way hay aad iyo aad mahadsan tahay garyaqaana Doran Hantina. Waqtigu naga dhacay ka xumahay daawadeel badan oo ka mid ah qadadka ku jira oo aynu leenahay qaybta uu sii shaashada barnaamijka daawanaysa telefoon lambarkaad ka qoran kartaa, iyadoo qaybaha markaynu barnaamijka soo gabagabeynana aad arki kartid adreska iyo ciwaankan raahda iyo guud ahaan bahalka lagala xiriiri karo. Waxaan haystaa muddo daqiiqada uu kaliya adoo soo koobaya 30 ilbiriqsi. Daawadeesha maxaad uga tegaysaa? Waxaan haddii ay jiraan mawduucyo kale aad rabtaan inaad ka hadashaan ama aad leedihiin wadin saameynaysaa, insha allah ama email noo soo dira ama nasawaca, waxaan isku dayin doonaa 10 su'aaladood oo ugu muhiimsan oon isleenaha waanu ka wada faa'iidaysan doonaa inaynu ka wada hadalno. Wayahay aad si aad uga mahadsantahay garyaqaanid Sahar Axmed oo barnaamijkan caawi nagala qayb qaadatoona leenahay. Way mahadsantahay xagga farsamada waxaynu fadhiyey Cali Xasan Saalax, Cali Naaji, xiriirinta waxaynu fadhiyey anigu Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan baada barnaamijka isku duuban waxaynu kaga tegaynaa meel bad caalamka joogtiin sidaas iyo nabadgelyo. My solicitors, how can I help you? Hello, assalamu alaikum. How are you? Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan ka caawiyaa? Waa maxay su'aasha ugu horreysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is-af garanaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hubnaan ku dheehan tahay adeegiisa.